tabay dar salaam ah wali aan dhax tabaxayna maaratay waxaan ku dujinaa barnaamijkii dalxiiska hadda sida arkaysaan waan ka roobaxnay waan ka sii tagnay dar salaam qaybeyd kala duwan ayaan soo duubnaa sida wadanka bilaxda waalka oo lagu dalxiisayo ka nabad daawada la socod wanaagsan dadka caruurta marka la socod daawasho wanaagsan si wanaagsan u daawo meelo badan lagu soo kordhiyey waxyaaba badan lagu soo kordhiyey casri ah la socod socod wanaagsan.